ayadoo sidaas tahay haddana caqabadihii horey u jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hoggaanka joogaahi isagu wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexe laga xukumo oo central government ama unitary waxa la yidhaha uu yeesho oo laga guuro hanaankii federaalka ahayd oo lasoo baaqiyo oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro waxaana markhaanti ugu filan wixii jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay waxaa markhaanti ugu filay wixii galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan in loo adeegsado xoog iyo xabad oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leenay in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dal kale ka saaro amnigii sugo oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysa iyo tababaradii la sameynayay in ciidankii loo daabulo gedo si maamulka jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro run ahaanti waa nasiib darro taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatee in puntland maanta tiraahdo war dalku waxbaa ka khaldane aynu dib isugu soo noqono tashano dabadeedna markaas jihaacad aynu qaa arrinta galmudug saddex dowlad gobol saddex madaxweyne ayaa la doortay qalalaasi siyaasadeed oo muddo soo jiitamay ayaa ka jiray miyaan la oran karin dowladdu sidana xal u aragtay in lagu ururiyo bulshada reer galmudug oo nidaam midaysan loogu sameeyo tan lafteedu xalkay qayb ka noqon kartaa miyaa la oran kara maadaama ay haddaba gacanta dowladda isu dhiibeen madaxda ahlu sunna waljamaaca oo warbaahinta lasoo istaagay waa mahadsan tahay haddii xoog wax lagu xalinayo soomaali horey ugu xalin lahayd rajiimkii siyaad baraha isku dayey dadkii caraysnaa ee jamahadii abuurmay inuu xoog ku muuqunay waa u suurtageli wey waa la socotaa taas ayaa waxay kaliftay maanta dalki inuu kala googo-o oo qaybo ka mid a ay sheeganayaan inay rabaan inay kaba baxaan midnimadii soomaaliya kuwii ka dambeeyey oo jamaadaha oo isku dayaya dalka inay dhinaca kale u dhigaan oo ay xoog ku muquuniyaan oo xoog lagu qabsado baa shaqayn waaya marka haddii xoog shaqaynayo xoog hore u shaqayn laha waxaan kaloo rabaa inaan xusno marka laga hadlayo meelaha qaarkood inaynu wada ognahay maanta inaan aysan awooddu meel ku urursanayn waxaan dareemaysaa dadku in ay ka daaleen colaadii oo danaynayaan dowladnimo iyo dib u heshiisiin maantay dowladda dhexe ee federaalka mas-uuliyiinteeda waxyaalihii sida gaarka looga sugayay waxay ahayd oo mandatekooda ama maaragtay laga filayey dhammaystirka dastuurka oo waxyaalaha runtii aadka u taagnaa ahaa oo soo jiitamay waxaa ka mid ah dib u heshiisiin qaran in la qabto oo dalka dib u heshiisiin loo sameeyo oo waxyaalihii horey u dhacay oo xoog sheegashadan hadda aynu ka hadlayno horey u raadreebeen dalka soomaaliya laga xaliyay markii taa la aadi lahaa dastuurkiina haddii meel layska dhigay meeshii dib u heshiisiin iyo nabad la raadin lahaana haddeer xabad hor laga bilaabay iyadoo la maraya sanadka 2020 runtii waa nasiib darro weeye